السلام عليكم soo dhawaada dhamaantiin intiina halkan ku jirta waxa la gaaro waqtigii waan iska bilaabanaynaa hadii alla yiraahdo maanta waxaan ugu talagalay casharkan inaan uga hadalno Axmed Cabdisalaam oo dimuqraasi Soomaaliya أحمد عبد الشروع وي سفعان بنقوم مغلا اوكي احمد عبد السلام بكو قرن وايهي waxaan u maleynayaa intiina kale inaad maqlaysaan Axmed Cabsiye Shawqi Nimco waaye waan bilaabaynaa waxaan doonayaa waxaan maanta ka hadli doonaa hadii alla idmo cashar ku saabsan wareysiyada iyo sida loo qaado sida haboon ee loo qaado marka aan wareysiyada ka hadlayno waxaan ka hadlaynaa kuwan warbaahintu ay qaado ama TV loo qaadayo ama idaacad loo qaadayo ama wargeys loo qaadayo cid xog looga raadinayo cid laga doonayo xog in laga helo ayaan ula jeednaa si marka aynu iskula fahanno halka aynu ka bilaabi doono waxaan isticmaali doonaa presentationkaas hadii aan la yiraahdo marka koowaad horta wareysi waxa loola jeedaa qof ama in ka badan qof oo su'aalo weydiinaya qof ama in ka badan waxa taas macnaheedu yahay aniga oo halkan fadhiya waxaan wareysan karaa dhammaan dadka halkan ku jira oo hal mar isku mar aan wareysan karaa sidaas si la midana dadka intiina halkan ku jirta oo dhanna waxa si isku mar ay wareysan kartaan aniga kaligii yani laakiin shuruudiisu waxa weeyaan in su'aaluhuna ay dhinac ka imaanayaan jawaabuhuna ay dhinac ka imaanayaan ma aha wareysi hadii labada qof ay sheekeysanayaan oo midba mar su'aal uu keenayo wareysi ma aha wax kale noqonaya hadii dhowr qof oo aad wareysanaysid ay dhowrkaas qof iyaguna ay su'aal isweydiiyaan iyada laftigoodu wareysi ma ahan oo waxay noqonaysaa wax kale marka si ay u noqoto wareysi shuruudu waxa weeyaan in su'aaluhuna ay hal dhinac ka yimaadaan jawaabuhuna ay hal dhinac ka yimaadaan weeyaan shuruudu marka waxaan hadii aan la yiraahdo arki doonaa marka noocyada wareysiyada waxaan iska qaadayaa waxaan okay waxaan arki doonaa noocyada wareysiyada Axmed Cabsiye codka waxaan u maleynayaa dad kale way maqlaan ma garanay mood iska qaad kadibna mood saar meeshaada moodka iska qaad si aad u maqashid aniga xaggayga fasax u ka yahay codka uu shaqeynaya marka noocyada wareysiyada waxa koow ka ah wareysiyada ugu badan ee la qaado waxa weeyaan wareysi xog lagu raadinayo ama wax lagu xaqiijinayo kaasoo la yeesho qofka la wareystaha ah iyadoo la weydiinayo in uu ka jawaabo arrin tusaale ahaan siyaasi la weydiinayo in xog laga helo laga raadiyo waxa kale oo jira isagana wareysi sidoo kalena ah factual information ama dadka khubarada ah la yeesho ama information interview la yiraahdo kaasoo lagu raadinayo in dadka expertska ah ama khubarada ah ay wax kala saaraan oo ay wax cadeeyaan kan ma aha wax in qofku ama uu wax kirto ama uu wax diido lagu raadinayo laakiin waxun baa lagu ogaadaa sharaxaada arrintaas ku saabsan tusaale ahaan oo kale dawladdu hadda waxay tiri baa laga yaabaa masaajidda la xiro marka masaajidda in dawladda la xirayo ma ku saxan tahay mise waa ku khaldan tahay waa aragti weeyaan marka xog un baa waxa laga raadinayaa dadka khubarada ah waxa la raadinayaa daliisho ay hayaan ayaa lagu weydiinayaa waxa jira wareysi la yiraahdo personality interview ama portrait interview kaasoo ah qofka in laga wareysto shakhsiyadiisa iyo halka uu ku soo koray noloshiisa waxa ka tusaale aan soo qaadan karnaa madaxweyne cusub hadii dalku uu yeesho sida dadka loo bari lahaa madaxweynahaas waa in dadku ay ogaadaan ama ay bartaan nooca qofkani uu yahay inay bartaan marka si nooca qofkani uu yahay inuu bartaan waxa loo baahan yahay in la yeesho wareysi personality interview ama portrait interview portrait-ka iyo profile-ku waxay ku kala duwan yihiin waxa jira profile interview ama feature interview profile feature waxay ku kala duwan yihiin waxa weeyaan portrait-ka badana qof
ka ayaa isaga wax laga wareystaa profile-kana waxa lagu raadiyaa cid taqaanay ama asxaabtiisa ama dad caynkaas oo kale ayaa lagu raadiyaa marka saasay ku kala duwan yihiin labada wareysi wareysigu sidiisaba waxa uu leeyahay oo muhiim u ah wareysiga sidiisaba haddii aad doonaysid inaad wareysi qaadid waa in ay jirtaa wax aad raadinaysid oo aad doonaysid in aad ciddan aad wareysanaysid aad ka ogaatid haddii aysan jirin wax aad goobaysid ama aad raadinaysid waxa aad qaadaysaahi wareysi ma aha malaha waa sheeko iska caadiya malaha waa waqti qof aad intaad la heshay shaah la cabtay oo kale laakiin haddii qofka wareysi aad ka doonaysid oo aad raadinaysid waa in waqtigan aad gelisay iyo qorshaha time-kan aad ku lumisay iyo ballantan aad la yeelatay wax u dhigma oo ka soo bixi karaa waa inay jiraan maxaan ula jeedaa midaas waxaan ula jeedaa waxa weeyaan haddii tusaale ahaan oo kale aad maanta fursad ku heshid inaad wareysi la yeelatid madaxweynaha dalka haddii aysan jirin wax aad doonaysid inaad weydiisid waxba waqti ha ku lumin sidaas la midana waa in marka aad wareysanaysid waxaas aad doonaysid inaad ka heshid waa inaad ka heshaa waa inay ka soo baxaan hadday ka soo bixi waayaan waxaas wareysigaagii ma uusan guuraysan marka waa haddii uusan ahayn profile interview iyo wareysi iska madadaalo ah marka inta badan siyaasiyiinta la wareysanayo si gaar ah waxaa jira dadka investigatorska ama investigationka markii qofka ay lala yeelanayo uu raadinayo investigationka xogta uu raadinayo qofku waxa uu badanaa qofkaasi waxa uu raadiyaa wax qarsoonaa oo aysan dadku ogeyn oo la rabo inay dadku ogaadaan marka si qofku uu waxaas qarsoonaa u soo helo waa inuu leeyahay target waa inuu leeyahay key question su'aal muhiim ah waa inuu leeyahay oo hadaf ahayd key questionkiisaasi waxay ka caawinaysaa in uu soo ogaado waxaan uu doonayo halkan dambe baan ku arki doonaa qaybaha dambe wareysyada wareyska markaa qofka la yeelanaysa qaybaha loo qaybiyaa oo A B C D baa loo kala qaybsadaa inta badan 4 qaybood si aad 4taa qaybood u heshid yani xogtooda waxaan tusaale u soo qaadanaynaa duqa magaalada waxaad doonaysaa inaad ka wareysatid waxaad ogaatay mashruuc loogu talagalay in magaalada nadaafadeeda wax looga qabto oo lacag badan loo qoondeeyey inuusan guulaysan oo sidii la rabay aan loo maamulin marka si aad u ogaatid mashruucaas halka uu ka baxay iyadoo weliba aad og tahay in loogu talagalay nadaafad oo aad isleedahay nadaafad buu ahaa adigoo ogaa marka aad wareysanaysid qofkaas waxa aad muhiimadda saaraysaa oo aad soo raadinaysaa xogta ku saabsan lacagtaas iyo halkay aaday si marka aad u weydiisid wareysiga ha ku bilaabin hana ka bilaabin hadalka halka aad goobaysid ha ka bilaabin maxaa yeelay haddaad halkaas ka bilowdid waxaa kaa lumaya yani inuu wareysiga sii socdo ama inaad xog heshid qofku iska kaa xiraya marka key questionkaasi wuxuu kaa caawinayaa inaad su-aashaada garatid dabeetana aad xagga dambe marsatid oo aad meel dambe keensatid su-aashaada laakiin haddii adigoo aan key question lahayn adigoo aan su-aal muhiima lahayn haddii aad wareysi iska geshid adigoo aan garanayn sababta aad qofkan u wareysanaysid haddaad iska bilowdid wareysiga oo aad saas isaga bilowdid waxay u badan tahay in uu waxba uusan ka soo bixin marka aad laakiin haysatid wax aad rabtid mahad koronto inaad ka ogaatid marka aad og tahay oo aad diyaarsatay su'aalahaagii oo aad diyaarsatay xogahaagii waxaad su'aalaha u kala hormarsanaysaa sida ay xogtu kugu soo bixi karto qodobkii nadaafadda aan ku noqono markaad rabtid duqa inaad weydiisid lacagtii loogu talagalay nadaafadda maxaa lagu qabtay oo kale ka bilow marka wax iska caadi ah oo uu xogta kugu sheegi karo badanaa waxaa la yidhahdaa waa inaad ka kalluumaysatid qofka afkiisa iyo hadalka uu ku oranayo si markaad uga kalluumaysatid si fudud qofku waxaad ku weydiin kartaa duqa si aad nadaafadda wax uga qabataan waa maxay tallaabooyinka aad qaadeen marka isagaa kuu sheegaya oo kugu soo daraya halkaas badanaa waxyaabo uu ku faanayo badanaa waxaa laga yaabaa inuu ku yidhaahdo lacag badan baan u qoday lacag badan baan u qorshayn inuu ku yidhaahdo marka lacagtaas aad u qorshayseen imse la eg tahay oo kale ama xageeba maxaad wax kaga qabateen aakhirka marka waxaa soo baxaya xogtii aad doonaysay
marka halka ugu horeysay ee aan rabo inaan isla qaadano waxa way isla fahanno ogsoono waraysi haddii aad qaadid adiga oo aan haysan qorshe ama hadaf aad waraysigaas u qaadaysid waxaad qofka la yeelatay waa waqti lumis ee ma aha waraysi waxaan ku noqonaynaa presentationkeena ma ku noqonaynaa si aan halka ugu sii wadano marka aad waraysiga marka sameynaysid mar walba waraysigaaga qorshe before intaad waraysiga qaadin qorshe waraysigaaga waxaad marka koowaad isweydiisaa waa maxay sababta aan waraysigan u sameynayo sida aan ognahay wariyaashu marka ay waraysiga qaadayaan waxay geliyaan waqti fara badan dadka la waraysanayahay badanaa ballanta way adkeeyaan sababtoo ah waxay og yihiin badankood ama ay filayaan in wax ay qarinayaan la doonayo in laga soo saaro sidaas darteed marka ma iska aha wax iska hadiyad ahoo intaad tiraahdid waraysi la rabo inaad kula yeesho qofku iska ka aqbalayo wuxuu qofku ku dadaalayaa sidii uu waqtiga kaaga dili lahaa sidii uu kuu niyad jebin lahaa sidii uu yani dib kuugu dhigi lahaa marka ma aha marka waqtigaas aad gelinaysid iyo energygaas aad gelinaysid isweydii waa maxay waxa aan rabo inaan waraysigan sababta aan rabo inaan u qabto waa maxay dan marka kadibna markaas su'aalo u qoro su'aalaha aan rabo inaan weydiiyo waa maxay su'aal kasta oo qofka aad weydiinaysid waa inay sabab lahaataa marka aad weydiinaysid qofkan maxaad ka qabateen arrimaha nadaafadda waa in sabab aad u weydiisay ay jirtaa waa in ama ay kuu hogaaminaysaa xog kale oo ay kuu fududaynaysaa oo kuu furaysaa albaab badanaa waxaan tusaale u soo qaataa waraysiyada marka aan sharaxayo qol adiga oo ku jira oo uu kuu soo galay jiir yar dabeetna aad doonaysid inaad jiirkaa dishid si aad u dishid jiirkaas ama dooligaas haddaad marka koowaad ku bilowdid inaad dhax ku tuurtid ama aad dhagax ku dhufatid ama aad waxa kugu dhow u raadsatid wuu kaa baxayaa wuu kaa dheereeyaa wuu kaa orod badan yahay wuxuu ku gelayaa ama godka ugu dhow ama meesha ugu horeyso saa u hulaabanaya wuu kaa tegayaa si marka aad u dishid waxaad u baahan tahay inaad marka koowaad ka fikirtid halka uu ka bixi kara ka soo xidho dhammaan meelaha uu iska daaqa meeshiisa ha iska joogo ka soo xidh meelaha uu ka bixi karo oo dhan markaad ka soo xirtid waxaa kadib aad isku imaanaysaan adiga iyo jiirkiyo xitaa haddii aad lugta dhulka ku dhufatid intuu carro gidaarka madaxa ku dhufto u dhiman karo ayaad u imaanaysaa marka laakiin haddii aadan qorshe u samaysanoo aad iska geshid waraysiga waxay la mid tahay su'aalaha isaga turturtid qofka waxay la mid tahay horta midda koowaad dadku way kugu wareerayaan midda labaad qofkan aad waraysanayso xog kama hegaysid lambar laba waxaad isweydiisaa waa maxay xogta aan qofkan ka doonayo waa maxay qofkan maxaan rabaa inaan ka ogaado marka aad su'aashaas markan isweydiinaysid xogtan aan rabo qofka inaan ka ogaado waa maxay waxa ku hoos jirta ma yahay qofkii xogtan hayay ma yahay qofkii ku habboonaa in su'aasha wax laga weydiiyo waxa tusaale ah maanta kiisaska taagan oo kale isbitaalka lagu daweeyey martini ee dadka coronavirus kala nool lagu hayo oo kale ayaa tuhun waxaa soo galay ah in meesha uu dayac ka jiro dadkii meesha lagu hayay ay dayac u dhimanayaan oo kale arrintaas sababta inaad waraysi ka qaadato ama xog ama aad cid wax ka weydiisid qofka aad weydiinaysid marka questionkaas ee aad ka waraysanaysid waa haddii aad u tagtid oo aad su'aal dabcad inaad weydiisid qof aan ahayn qofkii budnaa haddaad damcad inaad weydiisid dee waxaa kaaga lumaya waqti adiguna ma helayso xogta aad u baahnayd mana ku imaanayo yani waraysiga aad doonayso marka taas saasay muhiim u tahay inaad ogaatid ciddan aan doonayaa waa ayo iyo waxaan aan doonayaa inaan ka ogaado markaad ogaatid qofka aragtid iyo waxa aragtid inaad weydiisid markaad ogaatid waxa ku xiga ay tahay inaad ka fikirtid waxa weeyaan su'aalahan yani teebaa iigu hogaaminaysa inay ii dhaweyso inaan xogti helo teebaa iigu hogaaminaysa inay ii dhaweyso waxaa tusaale ah haddii dayac adiga ogaaday isbitaalka in loogu dhintay aad ciddii ay khusaysay aad ka waraysanaysid haddaad ku tiraahdid ka waran awoodda aad u leedihiin inaad xakamaysaan inaad wax u qabataan dhammaan dadka bukaanada idin imaanaya imise la eg tahay waxaa laga yaabaa qofka inuu runtaas sheego sida hadda muuqata oo yidhaahdo wallahi awood badan uma hayno dowladdeenu awood badan male marka maxiinan awoodin waa maxay waxyaabaha idinka maqan ee awoodaydan la xawaa waxayna awoodin kaas waxayna awoodin kaas waxayna awoodin kaas waxayna awoodin kaas buu leeyahay
marka halkaas waxa kaaga soo bixi karta su'aal adigoo si toos u weydiiyay markaas marka maxaad ku difaacaysaa eedda ah in dad badan ay u dhinteen dayac maxaad kaga jawaabaysaa markaas qofkii meel ka baxa male maxaa yeelay ma oran karo awood baan leenahay iyo dawlad baan nahay iyo kharash baan gelinay iyo kaanaan samaynay ma oran karo marka horuba kaasoo su'aalihii kasoo jawaabay soo xiro marka questionka ah markaad weydiinaysid awoodda aad leedihiin ka dawlad ahaan inaad xakamayso dadka wax u qabataan waa imise la eg tahay hadaf baa lahayd ah inaad ka soo xirtid halkii uu ka bixi lahaa marka aad weydiisay su'aasha ku saabsan dadka halkan dayaca ugu dhinteen marka qodobka koowaad waxa weeyaan aan dib ugu soo noqdo isweydii waa maxay sababta aan wareysigan u qabanayo waa maxay su'aalahaaga sii qoro waa maxay xogta aan doonayay inaan qofkan ka ogaado yes waxa ku hoos jirta halkaas qofkan ma yahay qofka xogta hayay waa maxay su'aalaha ay tahay inaan weydiiyo si aan xogta u helo ha su'aashan ama xog ma ii dhaweynaysaa ama xogtii ma isiinaysaa aniga yes kadibna waxaad isweydiisaa dadka i dhegaysanaya ama i daawanaya ama i akhrisan doona wareysigayga maxay doonayaan inay ogaadaan dadkaas maxay doonayaan inay ogaadaan oo ay rabaan inay qofkan ama mas'uuliyaddan cidda haysay aan wareysanayo ay ka doonayaan inay ka ogaadaan iyadana muhiim u tahay wareysigaaga waxaad xasuusnaataa mar walba oo su'aal lagaaga jawaabo waa in xog kuu soo baxdaa xog waa inaad heshaa su'aal marka lagaaga jawaabo waa in jawaabtaasi ay macno kuu keentaa oo ay adiga wax kuu kordhinaysaa haddiise jawaabtaasi wax kuu kordhinayn macno kuu keenayn macno badan ma samaynayso qodob labaad wareysiga si aan si fudud ugu fahanno macnaha iyo muhiimadda uu leeyahay ciyaartan la yidhaahdo chester dadku ay ciyaaraan waxaa loo ciyaaraa laba kooxood baa ciyaarta laba qof marka waxay wataan laba dhinac ciidan bay wataan qolan dhinac ay soo safartaa qolan dhinac kale soo ciyaartaas chester marka laba mid ah ciyaaraha kale maxaa yeelay ciyaaraha kale waxay leeyihiin lama arka badana dadka marka ay qofka markuu ciyaaraya ka soo horjeeda ma arkaysid waxa uu ku ciyaar waxa uu soo dhigi doonay tusaale aan turubka oo kale ama dubnada oo kale ma arkaysid waxaan qofka uu soo wado laakiin chester waa loo wada jeedaa iyadoo loo wada jeedaa haddana la kala badiyaa maxaa lagu kala badiyaa waxa ugu weyn lagu kala badiyaa waxa weeyaan qofina wuxuu ka fekeraa move-kan ama geedigan marka la guurayo waxa ka dhalan kara ama mid labaad qofna wuxuu ka fekeraa geedigan kan ku xiga kan ku sii xiga afraad ama shanaad maxaa ka dhalan kara guul ma keeni karaa marka si marka aad yani aadan lagaaga guulaysan ka feker waxyaabahan waxaan aan samaynayo oo dhan dhammaan su'aalahan aan qofka weydiinayo oo dhan ma ii keenayaan inaan qofkan ku hogaamiyo halkii aan ku rabay aan la rabay ma ku hogaamin karaa yes hadday yes tahay waa wax wanaagsan haddii aadan ku hogaaminayn qofkan meesha waa iska su'aal waxay iska noqonaysaa aan qiimo badan lahayn oo aan macno badan samaynin ayay noqonaysaa waxaad mar walba su'aalaha diyaarso marka su'aalaha diyaarinaysidna waa maxay waxa aan wareysiga ka helayo waa maxay waxa aan wareysigan doonayo inaan ka helo waa maxay key questionka ama pointka ama hadaf meesha ubucda u ah wareysigayga waa maxay waa xagee iyadana isweydii oo ka fikir markaas isweydii oo ka fikir iyadana waa maxay waxyaabaha aan doonayo inaan ka helo su'aalaha seebaan u kala hormarsadaa teebaan ku bilaabaa ma jiraa information muhiim ah oo ay tahay inaan ku daro wareysigaygan oo aan soo qabsado oo aan ku daro ma jiraa intaasoo dhan iyadana waxay macno u samaynaysaa wareysigaaga haddii marka aadan waxaasoo dhan isweydiin wareysigaagii wuxuu iska noqonayaa wax iska balaabala su'aalo diyaarsashada marka su'aalaha diyaarsashada sida caadiga ah shanta su'aalood ee wa'da ka bilowda iyo xabada hada ka bilaabata ka fakar maxaa dhacay xagee bay ka dhaceen goormay dhaceen waa ay cidi ku lug leh sayba waxaan u dhaceen sabab maxay u dhaceen iyo su'aasha lagu daro ah
inta badan waa maxay macnaheedu waa maxay hadda xaaladdu sida tahay su'aalaha questionska su'aasha ugu muhiimsan su'aal qof la weydiiyo waa su'aasha sabab la yiraahdo maxay ku dhacday sabab marka laba dhinacba macno u samaysaa qofkan la weydiinayo why-da qofkan la weydiinayo waxay keentaa inuu xog badan sheego labo adiga laftigaaga markaad why isweydiisid waxay kuu keenaysaa inaad yacni heshid wax badan oo aad ka fikirtid markuu kugu yiraahdo qofkan tusaale ahaan oo kale arrintaas saas u dhacday oo aad isweydiisid sabab waxa ku iman kara waxa weeyaan waxaad ka fikiri kartaa markaas suurtagalnimada iyo inay suurtagal ahayn wariyeenimadana markaad tahay wariye doonaya inaad dadka wax u sheegtid waa inaad lahaataa laba tilmaamood haddaadan labada tilmaamood lahaan waa qof la isticmaalaad ahaanaysaa badanaa labada tilmaamood waxay kala yihiin kow waa in uu jiraa curiosity-gaagu waa inuu horeeyaa waa inaad mar walba doontaa inaad wax badan ogaatid labo waa inaad ahaataa qof skeptical ah oo shakilow ah oo wax walboo lagu sheega aan iska aaminin qof walbana aan isaga sacbin wax walbana aan ka helin wax walbana aan u qaadan sida ay yihiin ogow waxaa jirta hadal oraah tiraahda wax walba oo kula noqda la yaab ama u qaadan waa waxay u badan yihiin inay been yihiin wax walba oo u qaadan waa oo ku noqda waana sababta dadka xataa caadiga ah marka ay arrin aan la yaabno markay dhacdo waxna marunbaa maswariyo taas marka waxay ku tusaysaa wax walba oo loo qaadan waayo ama la yaab ah been bay u badan tahay sidaas la mida marka haddii maanta dawladdu ay wax lala yaabo ay samayso oo xog wax lala yaabo dadku kuwada mashquula ay samayso there is something else wax kala jira oo waxaan loo soo bandhigayo wax kala jira oo waxaan hadda loo focus gareeyo wax kala jira oo waxa dhacda badanaa wariyeennimada haddii aadan ahaan qof critical thinker ah waxaad ahaanaysaa qof la rarto maxaa yeelay waxaad arkaysaa badanaa wariyaal baahinaya waxyaabo qolo ay danka leedahay in loo baahiyo u baahiyaan badanaa wariyaasheena sababta u baahinayaan waxa weeyaan isma weydiiyaan suurtagalnimada isma weydiiyaan runta boqol iyo ziyaado way gaarayaan sheekooyinka keliya dhacay dhowrkan sano ama 5-6 sano ugu dambeysay miidiyaha ka baxay ku saabsanaa waxyaabo la baahiyay laakiin aan ahayn xaqiiq jirta aan ahayn oo aad u fara badan yihiin marka sababtan waxa weeyaan in wariyuhu waxba is weydiin marka aad su'aalaha dadka weydiinaysid ha weydiin su'aal xidhan waxa weeyaan su'aal jawaabteedu ay haa maya noqon karto su'aal jawaabteedu haa iyo maya noqon karto ama su'aal yacni soo gaaban karta waxaa la mid ah adigu ma wasiir baa tahay ma taageersan tahay xeerkan la ansixiyey ma aaminsan tahay dawladdu inay arrintaas ku guuldareysatay ma aaminsan tahay waxa ay waxaas su'aalaha macda ka bilowda badanaa waxay noqdaan haa iyo maya sababta loo diiday waa maxay midda koowaad waxa weeyaan waa leading question adigii baa qofkan hogaaminaya oo qofkan ku hogaaminaya labo xog badan kama helaysid oo qofkan wuxuu ku leeyahay haa ama maya saddex ma caddayn kartid qofkan jawaabta uu bixiyey yacni inuu run jawaabta u bixiyey ma caddayn kartid qofkan oo ma aha yacni jawaab hadhow aad oran kartid adigaa sidaas ku jawaabay marka tusaale ahaan oo kale oo qofka aad ku tirahdid cabdiraxmaan ma waxaad taageertaa kooxda liverpool oo ku yidhahda haa ama ma waxaad aaminsan tahay in saa iyo saa ay dhacday oo ku yidhahda haa hadhow jawaabta waxaad qaadatay haada ahayd wuxuu oran karaa anigu haadan kagama jawaabayn su'aashan su'aal kale ahayd waxaan ka jawaabayay oo ahayd magacaagu ma mahadba baan ka jawaabayay yes maxay ku kala duwantahay dhinaca kale haddana markaan ka eegno badanaa marka aan reportka samaynayno ma qaadano jawaabaha wariyaha su'aalaha wariyaha lama qaato jawaabaha la qaataa marka qofkii aad close questionska weydiisay aad haa maya ku yidhi waxaad ka qaatay maba helaysidba maxaa yeele wuxuu kuu sheegay oo wax haa maya waxaan jumlad ahayn macno samayn karta haa maxaa haa ah maya maxaa maya ah marka su'aashaadan adigina inaad meel hogaaminaysay xogaa waxay luminaysaa dhexdhexaadnimadii bay luminaysaa laftigeedii marka lama weydiiyo hal mar baa la weydiiyaa qofka marka
sabab muhiim ah ay jirto oo qofkii uu jawaabtii ka warwareego oo qofkii uu jawaabta bixin waayo ayaa la yiraahdaa ma waxaad leedahay sida iyo sida ha ama maya waana mar uu kaga jawaabi waayo waxyaabihii oo dhan intaasoo jeer waad ku celcelisay qofka su'aalaha ku celceli inta aad su'aasha ku celceli inta aad jawaabta ka helaysid adiga oo kala duduwaya macnaha xitaa haddii qofku uu ku yiraahdo ha yani arrintaas kama jawaabaya haddii qofku ku yiraahdo laba qodob waa leedahay inaad adigu u dhegeystayaasha iyo daawadayaasha aad ka gudubtid waa tiraahdo hagaag iyo inaad tiraahdo sabab maxaad uga jawaabay inaad tiraahdo sabab maxaad uga jawaabay naftigeeda inaad weydiisid waa wax caadi ah waa wax ku diiday ma jiraan inaad weydiisid laakiin qofku xaq buu u leeyahay xor weeyaan inuusan ka jawaabin adna inaad weydiisid xor baad u tahay xaq baad u leedahay marka intaasi waxa weeyaan su'aalaha ha iyo maya marka wareysiga si uu kuugu hagaago oo wareysi fiican kuugu noqdo categories u kala samayso waxaad fursad u heshay inaad wareysatid wasiirka arrimaha dibadda oo kale waxaad diyaarsataa ilaa 4 ugu yaraan dhinac ama meelood oo aad wasiirka wax ka weydiin kartid 4taa mid kasta su'aalo u diyaarso mid kasto 4taa ka mid ah ilaa 5-6 su'aalo u diyaarso tusaale ahaan oo kale marka aad wasiirka wareysanayso su'aal ku weydiinayso oo kale categorigaas koobaad iyo categoriga labaad category saddexaad mid walba inay questions yeelato ay su'aalo yeelato hadhow marka aad qabanayso wareysiga adiga oo category A ku jira ha weydiin su'aal ku saabsan category B waxaan tusaale u soo qaadanaynaa oo aan tusaalahan ku keenina wareysiyada caadiga ah ee personality interview-ga adiga oo wareysanayo qof caan ah oo kale oo tusaale ahaan oo kale hadraawi oo kale hadaad wareysanaysid hadraawi wareysiga aad la yeelanaysid wax iska su'aalo iska furfuran waa inaysan noqon waxyaaba badan baa laga wareysan karaa oo ah A B C D E F wax badan waxa kale oo madaxweynaha oo kale hadaad sidoo kale wareysanaysid wax badan baa laga wareysan karaa haddii tusaale ahaan madaxweynaha su'aalo adigoo ka weydiinaya doorashada iyo qabsoomideeda ballanqaadka uu bixinaya adigoo oo waday oo 5-6 su'aalood u diyaarsaday iyo arrimahaas waxa qabsoomi kara ha weydiin su'aal ku saabsan amniga ama dhaqaalaha su'aal kale oo ku saabsan amniga iyo dhaqaalaha ama su'aal ku saabsan xorriyatul qowlka su'aal ka baxsan categorigaas ha weydiin marka aad dhamaysid arrimaha doorashooyinka u imo amnigi wax ka weydii marka aad dhamaysid u imo dhaqaalihii marka aad dhamaysid u imo arrimihii xorriyatul qowlka marka marba midba yani markeeda gal laakiin ha isku dhex qaldi ha isku dhex walaaqin oo marba mid ha soo gelin su'aalaha si marka aad u samaysid u noqdo wareysigaaga wax la dhegeysan karo oo macquulana ha kala hormaraa su'aal haddii aad qabtid inta aan ku jirno casharka halka chatka ama commentka halka ay tahay oo lagu sheekaysto ayaad igu soo diri kartaa kadibna waan ka jawaabi doonaa insha Allah qaybaha dambe 10 daqiiqo wadi doonaa hadda 10 daqiiqo kadibna su'aalahan igu soo wareejin doonaa ama haddii aadan soo qori karayn oo aad rabtid inaad ka hadashidba waad soo sheegaysaa codkan kuu furayaa su'aashaada markaad weydiisin waan kaga jawaabi doonaa su'aalaha markaad wareysiga qofka la yeelanaysid waxaan qaybtii hore ku soo aragnay oo ku soo sheegnay wareysiga waxaan ku tusaaleynay qof jiir baan ku tusaaleynay ama dooli kuugu soo galay qol aad ku jirtid marka waxaan niri si marka uusan kaaga baxsan jiirkaas ama dooligaas waa in aad yani u diyaarsataa adigu aad u diyaarsataa sidii aad ku xanibi lahayd oo aad uga xanibi lahayd meelihii uu ka bixi lahaa marka aad meelihii ka bixi lahaa ka xanibtid ayaad ka adkaan kartaa laakiin haddii aad yani aad isaga bilowdid dhagaxa oo aad dhagaxtuu ku bilowdid waxa u fudud inuu ka baxo meeshii ugu dhoweyd ayaa u fudud marka taa waxaa lamid ah wareysiyada markaad qaadaysid waxaa caadi ah oo laisku waafaqsan yahay ka bilow su'aal fudud ku bilow la kaftan qofka furfur habi ha noqdo wariyanimada iyo wareysi qaadidu ma aha isxanaajid ma aha ka careysiin qofka ma aha dagaal ma aha adayg
qofka adigoo dabacsan oo furfuran oo habi ah ayaad weydiin kartaa marka su'aalahaagu laakiin iska ahaadaan su'aalo fudud isdeji adigana isagana deji relax noqo si caadi ah dagaal ha gelin maxaa yeelay haddaad dagaalantid oo lagaa arko inaad dagaalsan tahay waraysiga saas ku dhamaaday weydii markaa su'aalo furan mar walba weydii qofka ha ilaawin marka inaad weydiiso sidoo kale su'aalaha wax kuu keenaya xogta badan kuu keenaya oo fudud oo adigana kuu fudud oo ah sabab maxay waxa u dhaceen kadibna maxaa dhacay arrintaa maxaad ula jeedaa maxaad saas u tiri oo arrintaa maxaa kaa keenay maxaad ku ogaatay xogtaas maxaa keenay waqtigan arrintaas ka su'aal fudud mar walba waraysiga ugu qiimaha badan waa waraysiyada su'aalaha la gaagaabiyo ha dheeraynta su'aasha adigoo wax gaaban ku oran kara su'aal ha dheerayn sababta aan loo dheeraynayna waxa weeyaan kow qofku waxaad siinaysaa fursad uu been kuugu alifo fursad uu been ku alifo ama uu wax kale ka fekero ayuu sinay qofku markuu inta sheegay degdeg buu wax xasuustaa wixii uu ka jawaabaya labo adigii baa laga yaabaa inaad hadalkaaga dhexdiisii isku dhex burisid oo aad dhowr qodob oo kala duwan isku keentid sidaas daraaddeedna qofkii uu fursad u helo inuu mid ka mid ah waxyaabihii aad sheegtay u ignore gareeyo oo mid kale u aado marka inaad qofka su'aal yani dheer weydiisaa dhegeystayaashana caajis bay ku keenaysaa adigana waraysiga bay kaa luminaysaa iyo macnihii waxaad qofkan tustaa aad waraysanaysid inaad dhegeysanaysid qodobkan markaan ka hadlayno waxa aan ula jeednaa waxa weeyaan marka idaacad ay tahay qofka waxaad tustaa inaad la socotid oo aad dhegeysanaysid madaxa ka tus marka laakiin ay tahay TV oo aad muuqaal ku wareysanayso qofkan lama ogola inaad madaxa u ruxdid haddii uusan waraysi iska madadaalo ahayn waraysi siyaasad iyo arrin isku hayaad ka wareysanaysid madaxa inaad u ruxdid lama ogola inaad ku tirahdid haa sax arrimahaas lama ogola maxaa yeelay madax ruxidda iyo sax haadaas waxay caddaynayaan qiraal waxay caddaynayaan inaad qofka wixii aad u qirtay oo aad tiri yes way jiraan haa waad saxan tahay waan kugu taageersanahay inaad ku tiri ayay muujinayaan marka halaha u qirin qofku waxba adigu just questionka weydii su'aasha weydii qofka saas ha ku socdo su'aasha halkaas saas ha ahaato marka waxa u keenin adigu waxa u keenin fursad ah qofkan inuu wax kale uu ka sii jawaabo wax kale uu keeno ha u keenin weydii marka la soco adigina dhinac yaa lagugu xadrin mar walba oo aad qofka waraysanaysid hal su'aal weydii laba su'aal lama ogola waraysi laba su'aal qofka mar lama weydiiyo teebuu ka jawaabaa qofka waxaad ku tiri mudane ma u malaynaysaa in dalkan ay doorasho ka dhacaysa xilligaas haddii aad aaminsan tahay seebay kula tahay doorasho caynka ayaa dhici karta su'aasha buu ka jawaabaa labada su'aalood marka kuwaad horta waxa khalad ah ma u malaynaysaa baad tiri su'aal xiran baad weydiisay lambar laba su'aalood baad weydiisay miduu ka jawaaba male marka hal su'aal weydiiyo qofkan doorasho caynka ayaad filaysaa inay dalkan ka dhacdo sidoo aragtaa in dalkan doorasho ka dhici karto iyadoo furan simple saa u weydii soo koob su'aal gaaban weydii qofka ha u muujin aqoon badan inaad leedahay iyo wax badan inaad taqaanid waxba ha u muujin ha xadin isaga dareenkiisa ha xadin ha soo jeedin yani ha isaga dhigin qof wax badan ogo isaga wuxuu ogeen ha isaga dhigin mar walba su'aal iska general ah oo mawduuca laakiin la xiriirta oo fudud qofka ku bilow su'aalaha adag ku bilaabina wareysatid su'aalaha waxa kuwa dhexdhexaad ah leading questions lama ogola inaad leading su'aalaha hogaamiye wax oo ah ma oran karnaa dawladdu way ku fashilantay arrintaas oo kale ma dhihi karnaa waxba yani adigu waxba hogaamin su'aasha weydii su'aasha caadi ah dhexdhexaad ah dhinaca xaqlin qoladan mucaaradka ah waxay bariyaha kan u muuqdaan inay
u hadlayaan si aan ahayn anshax oo kale adigu dhinac maahin dhexdhexaad ahaw su'aasha kaliya weydii adigu markaa su'aasha qofku weydiinaysa aragtiyaada bannaanka iska dhig ha isticmaalin ereyo la soo gaagaabiyey ha isticmaalin waxyaabahan aan isla fahansanayn ha isticmaalin luuqad adag oo aan la garan karin oo dadku ay wada garan karin iyadan ha isticmaalin waxa marka muhiim ah qodobka ku saabsan aragtida su'aalahaaga bannaanka marka su'aalaha qofku wareysanaysid adiga questionskaaga bannaanka iska dhig marka la leeyahay waxaa loola jeedaa iyo dhexdhexaw qof madax bannaan ilma adeerayaalo madax bannaanidu ma aha oo keliya inaad ahaatid qof idaacad ama TV ama wargeys ama website aysan dawladdu gacanta ku hayn ka shaqeeya madax bannaanidu waxa weeye inaad ka madax bannaan tahay adiga cadiifad inaad ka madax bannaan tahay cadaadis gudaha xarunta ka haysta inaad ka madax bannaan tahay cadaadis dibadda ka haysta intaba inaad tahay qof xor ah oo si xor wax u weydiinaya adigu inaad tahay marka ethics-ka laga noqonana waxyaabaha basic ah waxa kamid ah qofka wariyaha waa inuu ahaada qof daacada oo yani dab ay ka tahay oo caadil ah inuu ahaado cadaalad sameynaya cadaaladuna ma aha sinaan kaliya ma aha cadaaladu waa hal qof oo loo cadaalad sameyn kara ayad quraana waxay tiraahdaa لا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا حتى قفكن هذا نعب تحي adiga marka aad wareysanaysid si caadi wax u weydiin adiga oo wax aaminsanna hawreysan qofka adigoo aaminsan inay ciidan khaldan tahay hawreysan laakiin adigoo xog raadinaya wareyso adigoo raadinaya in wax cadeysan kaliya wareyso xog wareyso laakiin maskaxdaada ay ka guuxayso Axmed Cabdi wuu khaldan yahay ama ma khaladkaas ku jira ama Cabdiraxmaan wuu khaldan yahay Cabdiraxmaan baa rabaa inuu dhulka la gooyo wareysi ma aha taas daacadnimana ma aha qof daacada ahaw wareysigaaguna ha ahaado mid yani si professional u samaysayo qof wax raadinaya inaad tahay qofka hadalka markuu wato ha ka dhexgelin waqti sii laakiin waxaad ka joogtaa oo aad su'aal weydiisaa marka uu hadalka kala jaro hadduu hadalka kala goyn waayo marka uu boos qabto qof bini'aadam hadalka boos u qabtaa markuu boos sameeyo ama uu kala jaro hadalka markaas kala weydii qofka wala wareystaha ah ha ka biqina su'aasha ku soo celcelisid marar kala duwan ha ilaawin inaad su'aasha dhageysatid oo aad qofka jawaabihiisa dhageysatid maxaa yeelay wax badan oo fiican baa ka soo bixi kara waana muhiim bay wareysiga u tahay follow up questionska ama su'aalaha ka dhasha jawaabaha qofka inaad weydiisid muhiim bay u tahay ha weydiin inaad su'aala yani macnaha hasiisiin ha u qadimin su'aalahaaga qofka la wareystaha ah ha u qadimin ha hasiisiin maxaa yeelay haddaad siisid qofkan wuxuu sii diyaarsanayaa sidii uu uga jawaabi lahaa iyo kuwa uu rabo inuu ka jawaabo kaas marka wareysi ma noqonayo waxaa la yidhaahdaa wax kasta oo aan ahayn yani inaad soo saartid wax qarsoonaa waxay u ekaanaysaa ama macnaheedu uu noqonayaa inuu yahay xayisiis wax kasta oo aan ahayn wax yani qarsoonaa inaad meesha ka soo saaraysid xayisiis weeyaan sidaas darteed qofkan aad wareysanaysid haddii uu jawaabihiiba diyaarsaday dee wuu isxayisiinayaa haddaad su'aalaha sii siisay waa xayisiis just inaad inuu isxayisiyaad waqti u siisay laakiin markaad adigu samayn haddii lagu diido marka inaad wareysiga la yeelatid qofka ilaa aad su'aalaha soo qadbatid sida dhacda hadeer waxaad samayn kartaa inaad qofkan weydiisid inaad qofkan siisid su'aalo general ah oo ku keeni kara inaad follow up si weydiisid su'aalo general oo furan weydii ha ku yani soo hogaamiso inaad soo gasho tusaale ahaan oo kale waxaan ka wareysanayaa arrimaha ammaanka doorashooyinka dhaqaalaha dalka xorriyatul qowlka waxyaabahaas oo kale ayaan ka wareysanayaa marka aad su'aasha weydiisid follow up baa ku iman kara oo aad ka sii weydiin kartaa qofkan laakiin haddii aad qof walba isku yiraahdaa mideeda labaadna qofka waa inuu muhiim yahay waa inuu u qalmaa in xitaa loo mari karo struggle inta la igin loo mari karo duq magaalo oo aan xog badan ku siin doonin inaad waqti badan intaas la eeg ku lumisid macna badan ma sameynayso
سؤالي هدي السؤال هيسان أيام فرد ونا هدي أنا يرادو waxa maxaa looga waayay warbaahinta dhulkeena qof wareysi dheelitiran samayn kara waqti intee leeg ayaa wanaagsan wareysigu lagu koobo ma la sii sheegi karaa su'aalaha wareysiga afraad saxo okay saddex su'aalood Axmed Cabdisalaam Axmed Shuruuc uu weydiiyay waxa weeyaan horta midda koowaad wariyaal badan oo wareysiyo fiican qaada oo wareysiyo dheelitiran qaada wareysiyo fiican oo saddex xadnimo u qaada way jiraan oo sameeya idaacadaha iyo TV-yada way ka jiraan laakiin waxa badan qariya kuwa sameynaya iska xayisiiska ah oo waxaan wareysi ahay wareysi qof inta loo tagay ama la iska arkay isagoo dariiq maraya la arkay su'aal lagu bilaabay hadaf uusan jirin wax qofka loo wareysto uusan jirin wareysiga waa in mahad wareysigiisii waan waayay marka tirahdid waa in ay jiraan wax dadku ay waayayaan waa in ay jiraan wax ay dadku waayayaan oo haddii aan mahad la helin aan xogta la helin aan waxa la ogaanayn laakiin haddii ay ka tahay mahad waan helay waan waayay maanta in la wareysto macna badan ma sameynayso saas la midade haddii madaxweynaha aad heshid waad su'aal iska weydiisidna macna badan ma sameynayso waa tahay mudane madaxweyne ka waran xaaladda dalka shabaab ka waran dagaalka shabaab lagula jira ka waran oo kala aad tahay de macna ma sameynayso maxaa yeelay wax iska caadi oo baa la weydiiyo simple ah marka way jiraan wariyaal sameeyo wareysiyo dheelitiran waxyaabaha ugu badan laakiin qarinaya waxa weeyaan unprofessionalka badan ee jira ayaa qarinaya waqtiga wareysiga la sameyn karo waqti inta leeg baa wareysiga la sameyn karo horta wareysiga time uu qoran oo heshiis lagu yahay oo la yiraahdo xilliga ayuu sadaafin ama xilliga inta ayuu ka yaraan daqadaha ayuu sadaafin ayuu ka yaraan ma jiro laakiin waxay ku xiran tahay inta aad xogta ka helaysid warbaahinteena laakiin waxyaabaha khaldo waxa kamid ah time-ka ku ciyaara waxa kow ka ah wariyaashi waxa u jaangooya waqtiga dad aan ahayn wariyaal waxa lagu leeyahay barnaamijkaaga wareysiyadu waa inuu socdaa intaasoo daqiiqo marka intaasoo daqiiqa hadaf ah laakiin hadaf ma aha xogta la helaya hadaf ma aha taasi waxay ku ciyaartaa marka xirfadii bay ku ciyaartaa iyo wariinimadii wariyuhu wuxuu la mid yahay qof engineer ah oo guri dhis lagu yiri guri yani guri baad idisaysaa naqshadee lagu yiri qiimeen qofkaas marka qofka kuu iimaanaya ku oranaya guriga dhis guri ma dhisan karo isagu ma yaqaan sida guriga loo dhiso si marka u garto in guri yani si uu guri u helo marka adigu kuu iimaanaya guri dhis buu ku leeyahay marka adigu waxaad engineer marka tahay waxaad fursad u haysataa inaad samaysid wixii suurtagal kula ah inaad samaysid laakiin aadan samayn yani isaga aadan oran halka mushmiintan gelinaa iyo halka maxaan gelinaa taas waa midaas wareysiga su'aalaha ma la qadimi karaa maya absolutely maya lama ogola in su'aalaha la siis qofka loo sii sheego oo la sii wareysto waa qodobka hadda aanu ka hadlaynay ugu dambeeyay ha u sii sheegin qofkan su'aalaha aad weydiinaysa please and please hana ka dhigin duruufta mid meel walba gasho ma aha waa lagama maarmaan haddii ay noqoto waa la siin karaa laakiin waa ay cidda lagama maarmaanka noqon karta waa inta laftigeeda la fahansanaada cidda lagama maarmaanka noqon karta ee la oran karo waa in su'aalaha loo qadimaa waa cid aya ah waa qof haddii la waayo aan xogta la helayn had kaliya xogta ay ku xiran tahay cid u dhigantaa aysan jirin wax badan oo qarsoon oo laga soo saaraya ay jiraan hadaf u jiraan haddaysan jirin lama siin karo qofka xitaa qofka markaad siinaysid horta ha khiyaamin laakiin follow up questions ka inaad weydiisid waa wax caadi ah qofku inaad su'aalaha follow up ka weydiin kartid sida su'aalaha follow up ka u weydiisidna su'aal guud ku bilow su'aal guud si amnigan ka wareysanaya dhaqaalahan ka wareysanaya waxyaabahaas yani ayaan ka wareysanaya saa u sii kadibna follow up questions ka weydii qofka wareysiga aan la yeelanaya sabab ku dheelitirmi karaa xasan ducaysaan soo weydiiyay qofka wareysiga la yeelanaya wuxuu ku dheelitirmi karaa horta wareysiga saan hore u soo sheegay waa qof ama laba qof oo su'aalo weydiinay qof ama laba qof ama ka badan oo su'aalo weydiinay qof ama laba qof ama in ka badan marka si marka
su'aaluhuna dhinac bay ka yimaadaan jawaabuhuna dhinac bay ka yimaadaan marka taas macnaheedu waxa weeyaan qofkan jawaab su'aasha aad weydiinaysid adigun baa weydiiyay isagu su'aalkuma weydiiyo see lagu dheelitiri karaa waxa weeyaan waxa dheelitirka horta qodobka dheelitirka la yidhaahdo ma aha macnihiisu laba qof ama laba dhinac oo iska soo horjeeda in la siiyo laba jawaabood laba waqti qofkaana waqti sii kaliya ma aha dheelitirku hebel baa saa ku yidhi maxaa ka leedahay hebel baa saa ku yidhi maxaa ka leedahay saas ma aha laakiin dheelitirku waxa weeyaan xog dhinac kasta positive-ka dhinac yani labada dhinac ka dhammaystiran inay tahay xogta oo qoladan dhinacan ahna ay helayaan wixii u baahnaayeen qoladan ay helayaan wixii u baahnaayeen taas macnaheedu waxa weeyaan wareysiga markaad qofka la yeelanayso weydii su'aalaha macquulka ah oo dhan weydii su'aalaha waxaad adigu ka fikirtaa marka aan weydiiyo xasan ducaysna su'aasha ku saabsan arrintaas muxuu ku jawaabi karaa ka sii fikir muxuu oran karaa xasan wuxuu oran karaa taas wuxuu kale ku jawaabi karaa taas wuxuu kale ku jawaabi karaa taas marka hadduu taa ku jawaabo waa maxay su'aasha labaad ee aan weydiin karo hadduuse taa ku jawaabo waa maxay su'aasha ku xigta aan weydiin karo marka waxaad taas sii ogaan kartaa markaad sii qorshaysatid wareysiga haddaadan kasii fikirin marka oo aadan u fikirin dhinacan iyo dhinacaanba wareysiga aad qofka la yeelanaysahay yani wuxuu ku jawaabayaa su'aalka ma ka heli kartid waxaan tusaale usoo qaadaynaa waxaad ku tiri wasiirka waxbarashada ساعات الوزير وحبرشدا دولته gacanta inta u qabatay tayadii waxbarashadu aad bay hoos ugu dhacday sorry ma oran karta aad bay hoos ugu dhacday waxa laakiin waxaad ku tiri su'aal ahayd tayada waxbarashadu dhaliil baa laga soo jeedinayaa waxaad kaga jawaabaysaa wasiirkii waxaad ku tala gashay inuu kugu yiraahdo ma jirto dhaliishaas marka si aad taas uga jawaabtid yani su'aal waad ugu weydiisid before wareysiga waxaad sii aaday oo aad la kulantay waxbarashadii dadka gacanta ku hayay waalidkii baad la kulantay ardaydii baad la kulantay waxbaad soo weydiisay marka xog baad haysataa xogtaas asaga markuu diido taa ku garaac oo taa kala geli oo taa kala geli ka waran hadduu kugu yiraahdo waa run maxaad u diyaarsatay hadduu kugu taageeraba oo ku yiraahdo waa run wallahi waxbarashada dawladdu intay gacanta ku dhigtay aad u liitaa tayadu aad u hooseysaa waxaan wax ka qaban karnaa ma aha ayuu ku yiri adigu su'aalaha ku xigay aad diyaarsatay ma ahayn su'aalo aad ugu tala gashay in uu qofkii yani uu ku qiranayo ma ahayn laakiin waxa ahaayeen su'aalo aad ugu tala gashay kaliya haddii uu qofku inkiro su'aalo jawaabo aad ugu tala gashay marka taas macnaheedu taas darteed waxay ku noqonaysaa raan lahaada spotlight baa iga baktiyay iga damay marka in la arkaan malaynaya marka si marka ay u noqdaan su'aaluhu wax yani macquula waa inaad sii diyaarsataa wareysiga ka hor number 2 waxa wareysiga muhiim u ah qodobka ku saabsan pre-interviewga ama inaad wareysi la sii yeelatid qofka intaada wareysiga qaadin laba dhinacba wareysi la yeelo qofka wareysi la sii yeelo oo sii wareyso waxaad kaloo sii wareysataa oo aad wareysi la sii yeelataa cid kale oo ka warhaysa qofkan iyo arrimihiisa xogtan aad raadinaysa cid kale oo wax ka og sii weydii wax marka wareysiga inta aadan gelin sii qaado adigu wareysi hordhaca qofkana la sii yeelo dad kalena sii wareyso markaasuu macno badan kuu sameynaya oo adoo xog haya aad tegaysa waxaan ku gabagabeynayaa qodobkaas waxa weeye wariyuhu markuu wareysiga qaadayo waa qof dagaal tegaya oo kale wareysiguna waa halka ugu badan suuqa ugu badan ee warbaahintu ay ka adeegato haddii barnaamij la sameynayo xog haddii la raadinayo haddii yani qoraal la qorayo dhammaantood waxay u baahan yihiin wareysi marka si loo helo waxaasoo dhan ay u samaysmaan haddaan wareysi la sameyn fiican waxaasoo dhan ma suurtagelayaan mana imaanayaan marka waa in la sameeyaa midaas oo aad saas samaysaa waxaan u malaynaya ka jawaabay su'aashaasna marka haddii uu jiro qof doonaya inuu su'aal halkaa kale na weydiiyo oo soo dhaweynaynaa haddii kalena waxaan rabaa inaan in yaroo gabagaba ah ku daro 10 daqiiqo waqtiga looga dhiman kadibna aan sidaas ku gabagabaysan 10 daqiiqana su'aashooda soo weydiin kartaana waa caadi waa wax caadi ah furanta weli su'aashi
waxaan ku gabagabeynaya waxa weeyaan wariyanimadu waxa weeyaan shaqo ama mihnad aad u qurux badan aad u macaan aad u qiimo badan dadkana wax tusta telefishinada ama idaacadaha ama warbaahintu way jiheeyaan bulshada meel bay u jiheeyaan qarankaasoo dhan iyo dalkaasoo dhan waxaa jiheeya oo meesha ay u soconayaan u jiheeya waa warbaahinta waxaana tusaale ku ah musalsalada ama filimada xataa la sameeyo ka soo baxa adduunka dowladaha ka soo baxa macnay leeyihiin sabab baa loo sameeyaa dadka dalkaas ayaa la doonayaa in lagu tarbiyadeeyo waxyaaba caynkaasa waa waxyaabihii dowladdii kacaanka ahayd ay isticmaali jirtay markii riwaayadaha iyo filmada iyo heesaha ay dhigaysay iyo weliba idaacadihii marka maadaama ay tahay wax jiheynaya qofka wariyaha waxaa saaran mas-uuliyad fara badan oo ka saaran dadka dhegaysanaya daawanaya akhrisanaya la socda wixiisa si marka mas-uuliyaddaas aad u gudatid waxaad u baahan tahay ka wariye ahaan inaad qofkan u soo weydiisad ciddan shaqada ku leh waxaan uu tabanayo waxaan uu doonaya in looga jawaabo inaad u soo weydiisad ciddan shaqada ku leh maxaa yeelay isagu ma gaari karo adiga gacantiisii dheereed u ah adaa isaga gacan dheer u ah marka maadaama aad gacantii qofkaas u tahay qofkaa gacantii u dheereed tahay weydiiyo labo wariyeanimadu ma aha inaan nahay dad robots ah ama extraordinary dad ah ka duwan dadka kale ka aqoon badan ka cilmi ka garasho badan ka yani xooggaarsan maaki dadkaan la mid nahay nolosha dadkaan ku nool nahay caadi baan nahay dad humble ah dad caadi ah nahay marka adigu dadka afjigi ha iska dhigin qof khabiir ah ha iska dhigin qof wax walba og taas macnaheedu waxa weeyaan marka ahaw qof dhegeysi badan ahaw qof mar walba wax baranaya qof indhihiisu furan yihiin wax akhris badan wax dhegeysanaya xog raadinaya wax isweydiiya critical thinker ah noqo haddaadan intaas noqon macno badan ma samayso qodob kale kaamirada aad wax ku duubaysid iyo adigu kala duwanaada adiga iyo kaamiradu kala duwanaada kaamiradu waxbay record garaysaa memoryga lagala baxaa kadibna memorygaasaa la gastaa meesha computerka la gastaa waxa ku jira unbaa laga kobiyeystaa oo lagu shubtaa meesha la doonaya haddaad marka memoryga la mid noqotid oo aad adigu ahaatid qof wax un soo qaada kadibna sii gediya wariyanimo maaha oo wax kale marka si aad u ahaatid wariye sheeko samee wax samee adigu wax curi hal abuurnimadaada adeegso xog soo saar xog soo bandhig dadku waxay kugu daawadaan soo bandhig iminka waxaa wariyaasha challenge ugu badan ku haya social media ama baraha bulshada ay ku kulanto waxaad aragtaan social media waxaa aad hadda ugu Facebook uu suurtagal ka dhigay iyo Instagram kaba in qofku live wax u tabin karo marka YouTube ka xataa live wax looga tabin karaa waxaad isweydiisaa inanka ama inanta aan wax baran wariyanimo aqoon laga yaabo inaysan xitaa fursad ay wax ku barataan aysan helin askarin ah live wax u tabiyey marka mas'uulku shirka jecel hayay intuu mobilkiisa qabsaday saa u qabtay oo tabiyey iyo adiga oo caawa sheegaya sheekadii uu qofka tabiyey afar clip uu ka soo jartay uu xiriirinaya kiineba wariyaysan of course isaga wax badan ka helay adigu ma aha marka wariyanimadu ma aha intaad soo qaadid shirkan jira ama hadalkan qofka yimid yiri intaad soo qaadid dhex galgal charchar oo xiriiri ma aha wariyasho waxa war ma aha sheeko ma aha waxaan qofka uu ka hadlay oo dhan waxaad isweydiisaa maxaa cusub maxaa dadka xiiseynayaan maxaa yani ku cusub dhigaha dadka oo aan hore loo ogeyn haddii wax iska jiray uu qofkii ka sheekeeyo dee iska ilow ka bax waxaan war baa inaad dadku usoo deysa macno male oo war uga dhigtid taas horta waa midaas wariye ma noqon kartid wariye haddaad tahay qof waraysi fiicanna ma qaadi kartid
haddaad tahay qof laaluushka qaata haddaad tahay qof la iibsan karo ma qaadi kartid waraysi fiican maxaa yeelay waraysiga baahidii baa ka horeynaysa conflict of interest ayaa soo gelaya meesha waxaa imanaya waxaad ka fikeraysaa qofka doorlo qofkan ku siinayo ama kaa jartaa haddii aad su'aalo adag weydiisid haddii aad xogta ka raadisid waana sababta loo yiri mihnad ahaan yani saxaafadda waa sababta loo yiri yaan hala kala madax baneeyo qaybta wararka iyo qaybta dhaqaalaha warbaahintu ha kala madax baneyso qaybta wararka warka laga baahiyo yani sectionka newska iyo sectionka marketingka ama dhaqaalaha iyo lacagta iyo waxa ku shaqada leh hala kala madax baneeyo sababta loo yiri weeyaan marka waxa laga cararaya waxa weeye in la yiraahdo qoladaas waxa hadda taagan la leeyahay company hiblaayo ama shirkad hiblaayo wax laga ma sheegi karo maxaa yeelay live-kana siiyaan telephone bayna siiyaan xayisiis bayna siiyaan xiriir baa naga dhaxeeya waxyaaba caynkaas oo kale waa inay kala madax banaanaataa ugu dambeyn ka wari ahaan ahaw qof qiimo leh ahaw please waxbaad baratay warbaahintan adigu haddaad lahayn waa lagu yeeray waxa lagu yiri arrintaas nooga shaqee khibrad baa lagu biday aqoon baa lagu biday aqoonta iyo khibradda lagu biday ha ahaadaan wax muuqda ha noqdaan wax la arkayo oo muuqda oo run ahaadaan haddii aqoonta iyo khibradda lagu biday aysan ahayn yani aadan iibkeyn karin oo aad ku faani karin macna badan ma sameynayso maxaa marka aad ugu faani kartaa qiimaha marka aad heshiiska galaysid heshiis qiimo la gal warkaagu ha cadaado tayadaadu ha wanaagsanaato ka duwanow qofka live-ka iska tibinayo oo kale ka duwanow adigu qof macna badan sameynaya noqo qof wixii la geliyey soo saari karaan ahaw sida aan hadaaya u lahayn waraysiga marka aad qofka la yeelanaysid isweydii waxaasoo waqtiga kaa baxaya waxaasoo time aad gelinaysaa waxaasoo energy aad gelinaysaa maxaad ka soo faa'iidaysaa qodobka ah ayay isku weydiinayaan dadka idaacadda iskale ama tv-ga aad ka shaqaysid ama warbaahinta aad joogto iskale waxay isku weydiinayaan macnaha maxaa naga soo gelaya faa'iidaha qofkaas oo uu noo keenaya marka faa'iidadu yeysan noqon qofkan lacag buu keenaa maasha qabaxda la yiraahdo ama mashruurka xaraan weeyaan xaraan marka baan gooni uga hadli doonaa ma aha wax sax ah qabaxduna ma aha kliyatan xaraanta waliba ma aha labayda aad u kala saaraan midna waxay yiraahdaan rasiid baa la jaraayo warbaahinta qaadata midna wariyaha qaata marka rasiid kala jarana xaraan ma aha tawriyu qaatana xaraan weey ma aha sax warka lacag ma noqdo wax walba oo warka lacag ka dhigaya waa xaraan warku waa inuu ahaadaa wax si madax bannaan loo soo qabtay oo loo soo baaray oo loo soo baahiyey marka ma aha wax lacag geli kara maaha qiimahaaga wanaaji aqoontaada kor u qaad creativity-gaaga sarreysii mar walba critical thinker ahaw mar walba wax ka duwan wariyaasha kale waxay sameynayaan samee mar walba waraysiga u qaad si ka duwan sida loo qaadayo u samee maxaa yeelay wariyanimadu waa artist weeyaan waxa weeyaan wax hal abuur leh waa inaad hal abuurkaaga ka shaqaysiisaa xirfadaha waxay ka mid yihiin yani hal abuurka leh oo qofku uu creativity-giisa ku qurxin karo oo ku hagaajin karo haddii aadan isticmaalin awooddaada iyo energy-gaaga halkii baa tagaanaysaa waxaa laga yaabaa inaad taqaanid wariye sanado badan kaaga horreeyay warbaahinta oo halka aad maanta gaarsiisan tahay aan joogin wariyahaasi naftiisa dhibaato uu ku sameeyey lambar laba waxa uu dhibaato ku sameeyey dadkii role modelka uu ahaa ee hiigsanayay oo u arkaya bahashu inay iska tahay wax macno badan aan sameynin maadaama qofkii macalinka ku ahaa aad hiigsanaysay uu halka iska taagan yahay marka adiguna hore u sii soco si dadka ka dambeeya ay hore u soo socdaan caawi wariyaasha dadka waxbar shaqadaaduna ha noqoto xirfadaaduna ha noqoto waraysiyada aad qaadaysid iyo barnaamijyada samaynaysid iyo wararkaa samaynaysid ha noqdaan kuwa bulshada wax ka bedela deegaanka wax ka bedela ha noqdaan haddii alla intaasaan kusoo gabagabeynayaa haddii alla idmo waraysiga casharkan oo dhammaystiran waxaad dib uga daawan kartaa youtube-ka Koronta Academy oo insha Allah
mar dhow aan soo gelin doonaa haddii aan la yidhaahdo aad iyo aad baad umahadsantihiin dhammaantiin intiina kasoo qayb gashay intiina dib uga daawanaysaa youtube-ka Koronta Academy dhammaantiin aad baad umahadsantihiin waxaan idinkaga mahad celinaa waqtigeena fiican wixii aad faa'iideyna waa khayr haddii aan wax khaldayna raalli ha laga noqdo wixii kale ee su'aalo ah ee mar kale ahna mar walba la soo weydiin karaa ama WhatsApp ha noqoto ama Facebook-yada ha noqoto page-ka Koronta Academy YouTube-ka laftigiisa commentigiisa meel walba lagu soo weydiin karaa aad baad umahadsantihiin saacaddii aan ku talagalnayna way dhamaatay tan iyo kulan dambe nabadgelyo